kooxdi argagixisada oo caawa hotel Israa'iilna lagu ballamiyay oo kaararka loo soo sameeyay oo irida laga soo deeyna waa soo afjarnay shabaab furumahan waa ugu adagna hotelada muqdishana waa ugu adagna muqdisho waa seef markii loo baahdana seef ma shabaab awalba dad baa lahaa oo dana ku fulisado haddii la yiraa marka hotel Israa'iil caawa nimanka fafadhiya waa nimankii maanta tv ga ka hadlaya xawaadle shabaab uu kaalay oo inta qooqan la soo saaro qorya booba iyo bamba loo soo dhiibo checkpointigana laga soo deeyo kaarka madaxtooyada lagu galan loo soo sameeyo noloshaan ku wada qabanayna hal xabo fakama hotelkan gudaha u geli ma wax lu ka jabay moogiyo wax meyd oo karfan la gelina ma jirto adiga lay khasaaray adiga lay magac xumo kugu taa shabaab fila soomaaliya galay laakiin anagu haddii hotelna lagu ballamiyo haddii furun dagaalna lagu ballamiyo waa soo afjarayna xogeyha banaadiro lug wax ka soo gaareen moogiye wixii xildhibaan ahayna waa nabad qabaan wixii kaloo soo fiidsa taga waxa xildhibaanadu soo sheegay tagana waa nabad qabaan adigu marka koox annaga meel fadhiisa markaad aragto shabaabkaadi aad adigu lahayd oo meesha xiranana cagteeda kugu xareysnaa intaad kaar usoo samayso oo tuutaa ciidanka usoo geliso nimankaadu tv ga ka hadlaana waxa waaba reer yiraana galdhe laakiin waxaan kuu sheegaynaa nus saaca wax ka yar filimku waa soo afjarma gudana ma geli karaan gudana kama dagaalami karaan witkiis gala basaa dhimanayo shaawna waa ka adagna haddaan ka cabsanayno waagii hore dagaalku intuuna bilaabana inta oday dhaqameed u dirnaan heshiis qalinka ku duugleen canshuurtana waa bixilahayn sidaad u nooshiyeena ula noolaalahayn sida kansarka dabool nooliyay dhiikarka laakiin annagu nimankaas ninkii horta dhintaa dhimanayo aragtiya noo tahay meel walba ama muqdisho ama furun dagaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaada caawiya caalamka hotel Israa'iil caawa shabaabaa noola ballamiyay waad ogtihiin waxa ogtihiin idiin sheega faransiis kuma hadlaysiin annag kuma hadlaayo dalkii dadkaad leedihiin waxaa ogtihiin idiin sheega raggii cali jayta ka mid ahaa oo xildhibaanadii maxamedyaal ka mid ahaayeen oo mataqaanay qadiidaha hiiraan u duudi jiray iyo xulufadooda hoteelka iska fadhiyo meel aan la soo gelin Israa'iil meesha ku yaal waa taqaaniina u malayna laiskama soo galo kaar qof aan wada sooma galo sideeda dhanba waxaan dowlad ahayn la sooma gasho laakiin hore waxaad u ogeedeen iyadoo la yidhi nimanka sariirtaas jeefo dhaawaca nimankii idala soo dagaalamay waa xabaadla waa shabaab uu gal meel ku dhex taalla sidaanu kale xayntaabka dowladda dhaawici caawane ciidan dowladaha intana looga soo dhigaa kaararna loo soo sameeyey checkpointigiina laga soo deeyey kaarkii dowladdu lagu soo marayna lasoo siiyey hoteelkii nagu yimiday lagan ku wada dhufan hadduu eeb ciidankeedana waan soo afjarnay shabaab anagu inaan ka adagnahay soomaalida markhaati noo eh soomaalidu haddii isyaalyaraana gaalada markhaati noo eh iyo muslimka kaloo naf soomaaliga ku hadal shabaab anagu waa ka adagnahay ama ballami ama ka tag muqdisho waa seef laakiin markii loo baahdo seef maa shabaabka annaga iskala danaan ku fulsanaa waa sheekadu xildhibaanka warkiisu dada baawurka lagu dhejinayaa kii kaloo tv ga yimaada waxaan dantaa in ahayn ka hadlo hoteelkiisa ugu gelinaynaa waxaan rabnaa ku samaynaynaa xaafadaha iyaga noo ilaaliyo dhulkaa inay noo joogaan magaalada muqdisho dadkan ku weerarnaa dowlad ma rabno dowladu hadday timaado waxaana hadda haysana heli mayno marka waddan colaadu ka jirto shabaab lala dirira waa inaan ka dhigno waddanka mashruuc waa inaan beesha caalamka uga qaadano qofkii danahaayna kasoo horjeedana shabaabka annaga gurigiisa ugu geynayna waa horta filim ninkaan fahamsanayn u taalaa marka ninkaan fahamsanayn oo waxaa jira inta run moodo sariirta lagu baray inaan soo isdhahay hoteel filadaha jeefta asaakhayaal xildhibaan walba bistooladiisa u taagata istaafkiisana waa wataa wiliishi gacmaha fududaay macawisley fartoobtayaashi qamac ma laysku daahinba Israa'iil lama soo afjarno hadda ilaahay ha caafiyo xogayaha gobolka banaadir wax naga soo gaareen bis waa ka adkaan caawa macalla qawaadkiisa laakiin waxaan rabaa inaan reetolka u sheego ishiin waa idiin macalin waxuu janaalku sheegi jirayna waa haysaan soomaa sideedaba shabaab nin iska socda maa nin lale wadan lagu fulisado wa warkaada haduu bato xaafadda laguu keena adeer dadkaada dhinaca ka raa laakiin waxaa idin leh adinkoo hadlaa shabaabka marka xaafadda madaxtooyada laydinku keenana saas iskaga celiya waxaa idin leahay marka dadka shabaab xaafadaha ku ilaalsadow oo ciidamada dowlad tadabamra siiyo sida bilu aadanka u noolaada hadda waxaan arkaya kuwa dhahaayo farmaaja yiri nimba tuuladiisa ku laabana dhaqanka soomaaliya ka socda waabuu egtahaba in nin walba tuuladiisa ku laabto soomaaliya dadka jooga markaad fiiriso qof waddan kale kuma jiro horta waayahan muqdisho ma tagtay garoonka muqdisho ma ka degtay ma safartay hal qofoo waddan kale ma jiro garoonka markaad ka degtay ninka ugu horeeya kaa hor yimaado boorsada uba qaadaa hal dollar iyo tuurwa markaad soo baxaysina meeshaa boodhi baska waa wax lagu miisaamo hal kiilo hadday dheertahay $300 tuur warkaaga bilaaba waa hal kiilo oo laga yaaba inay tahay shan shay oo dhiibaala oo aad qof u wado shan shaati ama shan baati oo gabar qurba joog uu kuusoo dirsato horey boorse igu soo qaad $300 uu kuleh waxaa ku jiraa $300 iska dhaafay $100 ma dhabo war kale ma jiro dir ama hadinimo
diyaaradda markaad raacaysa Ethiopia Airways, Ethiopiana ku beera Soomaali lama aamini kara garoonku joogo ogtay wax ogtiin aad idin sheegay garoonka kooda dhafta. Markaad Uganda isku soo baaro oo diyaaradda aad Ethiopia Airways gelisid, waa inaad gabar Ethiopian wiil Ethiopian ku beera nin Soomaaliya soo baaray cid aaminaysa ma jiro. Soomaali waxaa jira $100 uu jooga, $100 haddii la siiyo boorsada qaraxa diyaaradda lala gala ka wax soo baara qaadanaya. Marka Soomaaliya uu wuxuu yiri xaafadiisa la kala aada, sidee Soomaaliya tahay inuu waliba tuuladiisa aado ku fiican tahaba? Nin aad u deegaankiisa kasoo tago khawaarij uga soo tago waa xamar jooga. Xamarna hoteel oo haddana khawaarij kuuga ballamina. Nabadba ma rabo. Deegaan doorashay meel laga soo doorto ma rabo. Deegaankiisa inuu ceel u qodo ama uu iskuul u dhisana ma rabo. Wuxuu musuq maasuq oo rabaa nin walba laba sano dowladda xareeftaba 3 milyan oo haysta. Waxaa soo arkay nin hadda 5 diyaarad aan lahay dhahay. Dhowr sano ka horna xaalkiisa ilaaha ogaa. Dhowr sano dowladda ku jiray. Marka wadanka dadkii lahay ma joogaan. Haddii marka ninba tuuladiisa aada la yiri, walaalo nin walba tuuladiisa inuu aado maanta abnigeeda suqta waxay ku dhaanta ma jirto waxaad aragteen ayaa leh. Madaxtooyadii Soomaaliya adoo hotel fadhiyaanta lagu wadaalalay kuwa aan kuwii maanta TV-ga ka hadlayo beledweyne dagaalkeeda ka hadlaya Soomaan ha shabaab kumaba dheer magaalada uu degan yahay. Kaaranta loo sameeyo hotel loo soo biyaa qooqa la soo saara qoryo la soo siiyo ee hotelka kuugu imaana. Xitaa marka dowladnimada ay raadinaysa hadduu yiri ninba tuuladiisa aado, nacee baa taasu? Tuuladaada inaad aado aa ka fiicanba hadda waxa lagu nool yahay qaabdarada ahoo inta hal magaalo la isugu wada yimid tuuladiina ay baaba tahay ninka xamar dabaqa ugu dheer dhisaayo hooyadiis baadiye ir ku ilaalisaa hadday qodo cusub mudana meel ugu daawee ma la dhiig joojina xaafadooda ma taalo waa ogtiin dhulka waxa ka jiro shabaab looga soo wada cararay waa marka ciidamada gorgor tagaan lagu leeyahay hal qof aan weyno 3 sanaan joogna welina hal qof ma arag oo dadka waa la kaxaysta waxa noocaasa marka waxay ku qurxan tahaba nin walba inuu tuuladiisa aado isku soo duubo SYL wixii caawa ka dhacay rag fiidsanay maalmahan idaacadda ka hadlay oo shabaab loo ballamiyey ee shabaab iska socday ama meesha iska soo geli karaa ma jiro qofkii hadda dhigi kara hotel SYL shabaab soo geli kara ayadoon la ogeyn bal hanoo sharaxa waa dhageysanayna laakiin meeshu ku yaal waa ogtiin sida loo ilaaliyana waa ogtiin kaararka lagu galana waa ogtiin inta dhibo loo soo marana waa ogtiin iska galma adiga daawanay anigu iskama geli karna caawa waa inuu qofna wada ama aan ballan kalayna ama aan dawladda u shaqeyna bis si kalon ku geli karnaa ma jirto marka waa sababta Ethiopia Airways markaad muddo ka soo raacay qof Ethiopia ku baaro la leh adiga walaalkaaga ku soo baaray hadaad 100 sida qaraac uu kula soo deynaya diyaaradda inaana soo dhacayso waaba sidaas marka dadka Soomaaliya dalka malha waa iskaga nool yihiin qof Soomaali oo wadani oo dalka ma jiro waxa rabaa dadka Soomaalida haday dalka yihiin musuq maasuqa qofka ku weydiiyo inaad meesha ku xirto askar ugu yeerto ama adiga hadaad musuq maasuq bixi maagto wax sharci darro wadato ninka aad siinayso askariga adiga ku xirto oo dalkiisa dadkiisa la jecel ka hayso laakiin hadaan iraada caawa madaxweynaha Soomaaliya isku qarxin ilaahay kuma sababe mid aad dhaha meeqa isiir anaa ku geynaa waxaas marka wax madax loo noqdana maaha wax dowlad loo noqdana maaha mid aad dhulkiisa wax shabaab ku wareejiyo caawada ilmo wacan loo dhalo haya xas sheekh xumeey xas sheekh maxaafadadu kula leh masa gurigaad kula maamula saas oo dadka aan ku seenu ku yiri maad la shaqeysa waxaan hadda hir shabaab u ordayso oo qorqor mudug shabaab ku keenayo oo farmaajo tuula loo laaban u leh waxaas sheekh ruuxumeys waa bal 4 sanaaba la doorto waa buu dhamaarabtaa sanadaa dhiman ma iska sugtiino intay u degdegaysay midda kale maad ka waan leh marku hoteelada madaxtooyada ku yaal shabaab ku soo deyna marka galan oo muqdisho waa seef leh dadka ciyaal ma u maleeya ilmaada rayoolani aan la wariirin nin walba is ilaali nin walba madaxaada meerax ku xiro nin walba waxaniyahaada ful wax seef la yiraahdo ma jirto seef waxay tahay markii loo baahdo lagu faanayo markii qof la isdhaafinayo wax seef la yiraahdo ma jirto wax walbaba sida $100 oo musuqmaasuqa u joogaan waaye waxa 10 kiilo oo dheeriya 360 dollar ragaaga qaada waa 10 kiilo dhara dhar xumo 6 dollar laga soo bixiya waa sababta garoonka Muqdisho in Ethiopian kuugu baaraayo waa sababta hotel madaxtooyadu ku yaala kaar shabaab loo sameeyna oo lale rihebal nacayb walaa waa necbay dhaafi saaxiibu xildhibaanka kaasaa uu af dheer cawda hoteelka uu joogaa kaane gal marka waxaan Soomaali dowladna kama soo dhawo madaxweynaha doorta saasaa lugaha lagu dhagan yahay dad dagaalkoodii kasoo cararaa wadanka qasaayo madaxweynaha naftirkiisu marka soo ragga muuqdo oo shabaab in iska celiyaan ay dhabka tahay waxa waaye kista roonsi kii soo qaxaan xilalka u badan meeshaan marka nin waliba tuuladiisa haduu ku laabtaan uu warkaas farmaajo oo ku raacsanaya ceeb ma laha tuuladaada inaad hagaajisato inaad tuuladaada dabaqyo ka dhisato inaad tuuladaada iskuul geyso inaad tuuladaada isbitaal geyso inaad tuuladaada ceel ka qoto meel ceeb ku tahay ma jirto gurigaada soo hagaaji dhaxda iskuulka ayna keen laakiin hadda anuu gurigayga hagaajiyo
iyadoo gurigaada wiil raaman uga soo carraweeday naagtaadii gabartaada isku meel ma joogi karno isku dowladna ma noqon karno aad iyo aad ayaan salaam.